subaxna wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warku waxa uu idin kaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa ka hadlay hadalada xilliyadii ugu dambeeyay bulshadu ay isla dhexmarayeen haba ugu badnaadaan siyaasiyiinta. Taa oo ku aadan in maamul goboleedyada dalku madaxda hoggaamisa Imaaraadka ay u aadeen danagaar ah. Wasiir dowladaha nabadeynta Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan halkaasi uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool iyo weliba waxgaradka. Maxamed Ibraahim Macallimo iyo Maahir Jaamac Aadan oo hoggaamiya ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Nosage ayaa xilligani warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in labadaasi mas'uulba saxaafadda Soomaaliya meel mugdi ah ay xilligan ku hoggaaminayaan. Wararka kale ee daawadayaal aad warkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah munaasabad lagu taageerayay toosinta xisbiga cadaaladda ee wadani. Garabkiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland, waxaana munaasabaddaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. In ka badan 203 ruux ayaa ku geeriyooday xeebta u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Kooxaha badbaadadu waxay muujinayaan in tirada intaasi ay ka sii badan karto waa haddii markaasi gargaarka la sii xoojiyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan goorno warka idinkugu soo gudbin doonaa. Warkana waxaa idin akhrinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi Koofi.